مدح حلير كددوينه وسارد عافمات كسومال لان حسين محمد يوسف ايا كور بحيي حالده وقود دنبي اعاب غو كوفيد 19 افر يلاباتن كي ساعدو دين كسو قدوبنه وحونا شاقي ان افر يلاتن كي ساعدو اي قود دنبي تطبي افر تنقف ولغا باري اعاب غو كوفيد ساقالي طبان صدح قف لغا هلاي صدح دنقف ايا كسوكون مقالة دبورة مي حارون تقبل كاوضل اي قلبيت كسومالي لان سيدي عادد واي نوع هايد وحنا الكنسكسو تاقي ina la wadaago dadweynaha reer Soomaaliland xaaladda 24 saacadood ee u dambeysay ee cudurka COVID-19 iyo guud ahaan ba cudurku xaaladiisu halkay marayso in 24 saacadood ee u dambeeyay waxa la shay baaray 74 qof 74 ka qof 3 kamid ah ayaa la helay oo cudurkii laga helay 3da qof saddexdaba waa reer Soomaaliland laba waa rag midna waa dumar saddexdaba waxay joogaan gobolka Awdal wax dhimashay 24 saacadood ee u dambeeyay ma ay jirin tirada guud ee cudurka laga baaray intii uu cudurkani jiray waa 3800 iyo 8 tirada guud ee laga helay cudurku intii cudurku uu jiray waa 717 qof ayaa laga helay tirada dhimashadu laga bilaabo maalintii cudurku bilaawday ilaa maalinka maanta waa 29 qof dadka cudurka laga daweeyay guud ahaan intii uu cudurkani jiray waa 505 qof ayaa la daweeyay karantiinka cudur ku jirta maanta ma jirto 24 saacadood oo u dambeeyay lambarkan 988 waxa soo garacay 5474 qof meelaha laga soo galo wadanka isugeyn waxa ka soo galay 1300 qof xaaladii 24 saacadood ee u dambeeyay ee cudurkan iyo xaaladii guud ahaanba cudurku halkaas ayay maraysaa dhanka kale wuxuu fariin u diray shacabka Soomaaliland isagoo ugu baaqay inayna is dhigan oo is aalan cudurkii waa dhamaaday balse wuxuu faray inay xoojiyaan tallaabooyinka caafimaad ee laga hortagayo caabuqa COVID-19 shalay 3 waa ahayd maantana waa 3 hase yaatee la iskuma hadlayn karo iyadoo 3 ayay haddana maalinta ku xigta laga yaabaa inay dhowr iyo 10 noqoto waxayna ku xidhnaanaysaa mar walba sida ay dadku u yimaadaan goobaha lagu baaro sidaa darteed ma odhan karo yaani cudurkii wuu baaba'ay aad buu u yaraaday toona ilaa hadda haddii waanu waa ka hordeg wayay arintaasi hase yaatee bishan marka loo eego bishii hore maalmahan hore ee bishan uu ka yar yahay bishii hore maalmaha hore marka loo eego yacni bilowgii bisha hore iyo bilowga bishan way kala yar yihiin oo wax yar bishan tirada bilowga bishan la helay baa aad u yar bisha 7 cudurkii wuu jiraa waa la isqaadsiinayaa dadka wuu ku dhacayaa sidii ay ahayd umbu wali yahay alxamdulillaah dhimashadeennu inkastoo ay aad iyo aad ay u yar tahay haddana waxa mar walba lagama maarmaana si tiro badan oo cusub ayna cudurka u qaadin in dadweynuhu si joogto ah qof walba gacmihiisa biyo iyo saabuun ugu maydho in la kala fogaado ugu laba qof kasta oo kastaaba ay kala fogaadaan ugu yaraan 2 tallaabo si kastaba ha ahaatee hoos u dhac ballaaran oo la xidhiidha caabuqa COVID-19 ayaa laga dareemayaa Soomaaliland waxaana muujinaysa warbixinaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka Soomaaliland warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa